shalay ayay ahayd markii ay soo bandhigeen Soomaaliland ciidan ay ku sheegeen inay ka soo goosteen Puntland ayaa waxa saaka beeniyay gudiga difaaca Puntland kuwaas oo sheegay inaysan jirin ciidan ka mid ah Puntland oo u galay Soomaaliland waxana uu gudigu sheegay in ciidanka ay soo bandhigeen Soomaaliland ka tirsanaa isla ciidanka Soomaaliland kana hawlgal jireen gobolka Sool waa sida ay hadalka u dhigeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda hoose ee Puntland Cabdullaahi Cali Xirsi Timcade ayaa la hadlay saxaafadda saxaafadkaygu saaka wuxuu daaran yahay salaay waxa arkayseen social media la soo dhigay laba gaari oo dagaal iyo wiilal saaran dhowr qof oo saara oo la yiri waxay ka tageen jiida hore ee difaaca ciidamada Puntland rayil qowey ka yimaad ka tageen laba nin baa hadlayay labadan nin yaqaanay ahaayeen nin waa nin qabwala ah Ibrahim Geedi baa la yiraahaa gool ayaa dhay garoonka ku yaala airport ku yaala ayuu qaad ka qaadaa wuxuu geeyaa hawdka degmada Laascaanood ninna waxa la leeyahay quraan yare waxaanu cadeynaynaa umada reer Puntland oo cadeynaynaa in aanay nimankaas ahayn waligoodna ka mid noqon ciidamada dawladda Puntland waligoodna kama mid noqon kama mid ahayn waxay ahaayeen sida ay sheegeen ninna waa ninka la yiraahdo quraan yare isaga afkiisa ku sheegay inuu ka mid ahaa wuxuu ku tilmaamay saliga toddobaad ciidankaas ka mid ahaa buu yidhi baabuurka ugu teena kaasuu ahaa wuxuu ka yimid dhanka waan filayaa yeyle iyo meelaha waanu garan karaa godqaboobe ilaa yeyle iyo yagoori ciidanka aaday soo maray deenaan ahayn ciidan jiidda hore ka baxay marka waxaanu cadeynayaa in ciidankaas aanay ciidan ahayn Puntland leedahay ay yihiin nin wax meesha awalba joogay labada baabuurka cad ee cabdibalaah ah waxaa iska leh isagana in la yiraahdo aadanka hawada yagoori buu joogaa laba baabuur uu leeyahay waana nin reer falin riyaal ah halkaas ku bushaar qaataa 100 wiil buu kaga bushaar qaataa waxaa loogu talagalay in moralka lagaga dilo dadka reer Puntland in moralka lagu dhiso ciidamadoodan kala yaacaya ee kala firdhanaya nimanka reer Waqooyi Galbeed saaka anaga gudiga difaaca in aanan weligood ka mid noqon ciidamada Puntland kana mid ahayn ay ahaayeen wax isla ilegi ah sida ay ugu soo galanayaan sayo hadlayna waa arkasiin taas ayaa barqaati ka ah in ujeedada intaas un bay ahayd inaanu dadkayga u sheegno in ciidamada Puntland aan ahayn kuwa moral jaban moralkooda sareeyo diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda ay difaacaan Cabdishakuur Yasiin Aadan Arial TV Garow.